بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابتي القالية واسمع لي بروجرام marmar ma aragtaa in daatadaada aad ku sumato $1 misana aad adoo waxba ku isticmaalin ay kaa doonto. Tusaale, waad shitay daatadii $1 ayaa ku shubtay, muddo daqiiqada ah ayaa maasinjeer kala dhirtay wayna dhammaatay. haddaba ma aragtaa eredaas? aniga ayaa kuu sheegay xalkeedii daawafkiigeeda ana ilaahay kala wada asxaabtaada maasanid. kaliya ma ahan waxaad kala soo degeysa program Play-Store kala soo degeysa NBA kaaga baxaya ma aha. waa laba shay u baahan in mobilkaaga aad ka xaliso. daawacashadaan maasin. waayahay asxaabteeda qaaliga cashirkan ayaa hore usii gudgeli doonaa. waxaan sameyneynaa hore saa kugu sheegay ma ahan wax oo aad kala soo degeyso Play-Store-kaaga mobilka. waa wax u baahan in mobilkaaga ka habayso. ugu horantii waxaa lacagaha dadka simkaad ka dhameeya waxaa waaye update waxa loo yaqaano programme inay update gareeyaan. tusaale dhammaan programme maanta meesha isaan inay update gareeyaan. marka haddaba xaggee iska update gareynayaan? Play-Store-ka ay update iska dhahayaan. maxaa yeelay programka waxaa jira meel Play-Store-ka la iskaga xiro oo la iska xiro barnaamijkaas meeshaas ay ku tusayaan. marka dhammaantood update socdo programmada dhammaantood way baxayaan. Play-Store-ka ay ku dhufanaysaa. Gmail-ka ay u kacsanaato waa ka asxaabteeda qaaliga. setting-ka ayaa tagaa sana ayaa isoo bixiso. halkan ayaa laga saxaa auto update apps ku dhufanaysa. halkan falaarta ay hayso ayaa ku dhufaneynaa. sana ayaa isoo baxday. saddexda xabo ayaa isoo baxday. ani waxay qoran do not auto update apps ay qoran. midda kalena u jeedin labo ayadana waxaa waaye data charges tii daatada ahayd waaye. tanna waa tii wifi-ka lagu xalinayay oo si wifi ahaan loo xalinayay. wifi waxaa ula jeeda in ayada wifi ahaan update loo dhaho. haddana waxay saaran do not ay saaran. do not waxaa waaye waxba macnaha copy dhan wax update dhan uma baahni. haddaa halkan taabto tusaale hadduu taabtay wifi-kaas haddaa taabto waxaa dhacayso haddii mobilka aan wifi ku xiro wifi-kaas ayuu update ku dhahaya. internetka weynka waaye wifi waxaa ula jeedo. tan dhexaada taabtona waa simkaarka daatada ayadana lacagta ayaa goyso. haddaa dhuunad taabtana waxaa waaye way xirmaysaa. asxaabteeda qaaliga midda koowaad oo aan maxay ku xalisi karto barnaamijkaasi waa taasa. tan labaad waxaa weeyaan sitida ayaa tegaysaa. mobilada badanaa taas kama wada simno. mobilada qaar ayaa yeelaya, mobilada qaarna ma yeelayaan. waxaan halkan ka raadi doonaa settingkiisa ayaa ku dhufaneynaa. waxaa kasii tegaysaa meeshay ku qoran tahay connection ama connections waxa u taqaanidba mobile networks ay ku dhufanaysaa. halkan waa network mode sim 1 meeshay ku qoran tahay. waa halka falaarta ay haysato halkaas waaye oo ku dhufaneynaa. ani waxa ay saaran 4G. mobilada qaar waxay awood u leeyihiin in la saaro 3G ayagoona wax culays laga dareemin. waxaana sameyn kartaa haddii aad ku aragto in lacagta kaa cunayo 3G ayaa saari kartaa. meesha waa isla fahnay. haddii awood u leeyahay mobilka inuu 3G koro 4G-giisa ha saarnaado iska dhaaf. waxaa marka soo xalisanaysaa Play-Store-kaaga. waa isla fahnaa umaleynaa asxaabteeda qaaliga. haddaad taas Play-Store-ka xalisato dhammaan lacagtaadii ama waxyaabihii kaa go-ayay way ku nabadgelayaan. soo noqod wanaagsan asxaabteeda qaaliga ah. waxaan filayaa inaad ka wada faa'iideen. haddaba si aad u daawato ama aad u hesho xog badan oo ku saabsan cilmiga IT ama teknolojiyadda ha ahaado ama ha qayb badnaadeen, kaliya la soco Ismaaciilis Program. hana ma ogaanin inaad la wadaagto asxaabtaada. mahadsanid.